maxaa soo doontay? Wax weyn ma soo doonin aniga. Waxaan soo doonay habka adiga wax aad u kala dibiraysid inaan si fiican u ogaada, iyo waxaan maqli tuugii adiga khawatid kaali arag malkii hawartiis askanuugi inaad ka soo liseysid. Maskiinkan hadda igaarkiisa waaba xukuntii ay halaa kuu dhiman. Yaa ka hadlaysaa? Santuunjigii ajeyla dhahayaan ka hadlooya oo walaalka ahay waxaas isku dayi gabarteeda inaas abadhac batashku sitaaway. Maxaa caddayn haystaa? Maxaa caddayn haysataa? Camo aa ku galo waatana caddayn waaka ku nuur saan ku dhahay. Abiba, isha ka day gacanta ka dhor. Maxaa waa yaaban tahay miya? Santuunji wixii suubiyooyaad la yaaban tahay maoo? Anixin, ceelkan idinkaa faagateen aniga saarte. Leeb a ku dhowa 24 saac gudahoodan fursad ku sii wariya. 24 saac gudaheed santuunjigaas haddii soo qaba weysi, dameer aad saari weysi, eradeeda aad ku soo wareeji weysi wariya. Waxaa ogahay sharaftaada dhan inaan dhulka ku xalgasay. Sankiisa hadda waa weeyahay, laakiin baafaan ka dhigaa baaf sakuura. War aniga aantay ma dhammaahaysa inaan soo wada maxkamadda aan geeyo aan weliba xabsi aan ku tuura aan ku dhahay maladeedu.